madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi warbaahinta kula hadlaya xarunta madaxtooyada ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dacwadda waddankaasi soomaaliya u gudbiyay qaramada midoobay ee ka dhanka heshiiska ay xukuumadda soomaaliland la gashay shirkadda dekedaha maamusha DP World iyo dalkaasi etoobiya ee maalgelinta dekedda berbera. Madaxweynaha soomaaliland sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, abaaraha ka jira, isagoo madaxweynaha soomaaliland ugu horreyn intii dul istaagay sidaanay soomaaliland iyo shacabkeeda marnaba saameyn ugu yeelan dowladihii kala duwana ee soo maray maamulka Soomaaliya. Madaxweynaha arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi way duntay labadoodna nin waliba dhankiisa wuu xurustay. Haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo la doonayo, haddii shacabka ofradooda dhex jaala Soomaaliyeed in hayso, waxaa la isugu iman karaa uun inagoo hebel iyo hebel ah, inagoo laba dowlad oo walaal ah oo isqadri dhaseen waxa uu yeelana si carabku u yeelo isagu imar mayno kuna dhici mayso. Anigoo xamar jooga oo saaka xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaaya, iyagoo xamar jooga oo Kismaayo dowlad gaara tahay oo federaal ah oo baydhabo mid gaara tahay oo banaadir mid gaara tahay oo jawhar mid gaara tahay oo dhusamo reer mid gaara tahay oo Puntland garowarad dowlad gaara tahay berbera shaq raayiga qura intaasoo dowlad federaal ay ku heshiis yihiin Soomaaliland annaga dusha ka xukuno ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamku waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin mid surtoysa waxaan leeyahay kuma niyad jabayno. Ugurada maqaalmeena waxay inoo kordhinaysaa xoog iyo moral iyo inu qarib dafacna arintaas. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa warbaahintii goobtaasi ku sugnayd su'aalo kala duwan ka weydiisay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimo la xidhiidha ictiraafka doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaana u dhacday sidani waa runtaada. Marka laga soo bilaabo shirkii London 2012-kii, iraadii ka dambeysay shirar baan walaahayn ista maraha dhowr iyo toban shir baan yaalay innaga ay koonfurto. Qodobada ugu muhiimsan ee ku heshiiska ayaa waxay ahayd arrimaha horumarka iyo mashaariicda iyo inaan iska siyaasadeyna qolol bahlooda tii un baan wadaa kulmi aanu nahay dowladdina waa continuation xisbiga kulmiya barnaamijkiisa wadaa tii horeka waday dhab aanu ayaan lahayna. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.